السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أوناك سن داود يالي دلهان تيمبا ملك استود عالم كي نجا داوني سان كسو دوا دا وركا تي في عالم جا هيكل سن أوها تنسي توسي دينك جاي ماني استديو جا قلبيت كما قال ذا لندن وركا واحد لا سعوتينا يعني جو عبد الرزاق سولي علي وركا الناس هاتا وحا أقدر كرون دولدة فدرال كالصومالية أو شاعسي مدو بالا كدبة dadkii ay soo qabqabtay qarxii ka dhacay 14kii bisha Oktoobar isgooyska Soomaa wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qoloyinka markaas ayagu ku shaqada leh dib u eegista dastuurka oo heshiis halkaasii ku kala saxiixday warbixinadaasi ay kuwa kala waxaad ku maqli doontaan warkeena oo fidsan wasiirka wasaaradda gargaarka dawladda federaalka Soomaaliya Dr. Somaryan Qasin ayaa iska casishay xilkii uu haysay dawladda federaalka Soomaaliya warbixin muurta ku saabsanna waxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Maryan Qasim ayaa ku dhawaaqday in ay isaga tagtay xilkii wasiirnimo ee xukuumadda Soomaaliya ay u haysay Maryan Qasim ayaa ka mid ahayd wasiirada uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre markii xukuumadda la soo dhisay iyadoo sheegtay in ay isku casishay duruufo ayada qaas u ah anigu ah Dr. Maryan Qasim Ahmed wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada oo aan u hayo xukuumadda anigoo Ilaahay uga baryaaya xukuumadda booskayga qof aniga iga wanaagsan oo u buuxiyana inay hesho hadda waxaan uga tagay xilkii aan hayay waxaa igu adkaatay duruufta shaqo aniga institution sidii looga shaqeeyan aqaana department dhisan ama wasaarad ha ahaato waa ka shaqeyn kara laakiin shaqada marka isbarbaryac tahay wax walba isku qasan yihiin waxba kala baxsanayn macnaha confusion badan ayaa laga qaadayaa macnaha xukuumadda waxaan ugu rajaynayaa aan Ilaahay uga baryaayaa inay horumar gaaraan ma ihi qof mucaarad ah dawladdeedu mucaarad kuma ihi laakiin aniga duruuftan isbarbaryaaca ah waa igu adkaatay inaan ku shaqeeyo aniga shaqsiyan marka waxaan doorbiday siyaasad inaan gacmaha kala baxo oo sidii kale oo waagii siyaasadda aanan gelin bulshadayda waa iyaqaana aan ugu shaqeyn jiray inaan ugu shaqeeyo Nasteexa Cabdiqaadir Xasan Kalsan TV magaalada Muqdisho gob joogayaashii maxalliga ahaa ee ka howlgalayay doorashadii Soomaaliland ka dhacday isla markaasna warbixintii koowaad ee markaasi ay ka soo xog ururiyeen soo gudbiyay warbixin muurta ku saabsan waxa mar labaad inoo eegaya wariyahayaga Cabdi Fitaax Xareed gob joogayaashii maxalliga ahaa ee ka howlgalayay doorashadii madaxtooyada Soomaaliland ee maalinkii isniinta taariikhduna ay 13ka Noofeembar ka dhacday dalka Soomaaliland tiradooduna ay dhammayd 620 goob joogo ay howlgelisay dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSOF oo maanta kulan isugu yimid Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku soo bandhigeen warbixintoodii koowaad ay ka soo ururiyeen qaabka ay dalka uga dhacday doorashadii madaxtooyada Soomaaliland iyo waxyaalaha ay ku soo arkeen intii ay ku jireen kormeerkooda waxaana goob joogayaasha ay warbixintoodan ka soo saareen qodobo dhowr ah oo salka ku haya doorashadii madaxtooyada Soomaaliland waxaana goob joogayaashu ay warbixintoodan ku sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani laga soo saaray goobaha ay ka socotay codayntii doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay inay jiraan goob joogayaal ka socday kuwa maxalliga ah ee howlgelisay SONSOF oo iyaga laftooda loo diiday inay gudaha u galaan goobihii codayntu ay ka socotay afayeen u hadlayay goob joogayaasha maxalliga oo akhriyay warbixinta koowaad ay soo saareen goob joogayaasha maxalliga oo dhammaan 620 goob joogay ee howlgelisay dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSOF ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa goob joogayaasha SONSOF ee maxalliga ah waxa kale oo ay qireen in goobuhu dhammaan si nabadgelyo ah ku soo xidhmeen isla markaana tirintu ka bilaabantay in qalabkii loo adeegsanayay doorashada si habsami ah u gaaray goobaha codbixinta in goobaha ay kormeerayeen ku sugnaayeen wakiilo ka socda xisbiyada howlwadeennada komishanka
ciidamada iyo booqashooyin goobaha qaar kood ay ku marayeen goob joogayaasha caalamiga ah. Dadka nugul, kuwa da'da ah iyo naafada waxay ahaayeen kuwa laga caawinayo habraaca doorashada. Xarumaha codaynta iyo goobaha kale ee cod bixinta waxay ahaayeen kuwa u diyaarsan si habboon. Bilaabistii tirinta codadka ma jirin wax shil ah ama caqabad ah oo ku yimid. Ka qaybgal xooggan oo haweenku ugu soo baxeen codaynta ayaa isaguna ahaa waxyaabaha ay qabteen indhaha kormeerayaasha maxalliga ah. Waxaa xusid mudan ka qaybgalka dhallinyarada ee geeddi-socodka doorashada, kuwaasoo qaatay kaalmo kala duwan sida saraakiisha goobaha codaynta, kormeerayaal maxalli ah iyo codbixiyayaalba. Waxaa dhacday in goobaha qaar loo diiday inay galaan goob joogayaasha maxalliga ah ama laga saaray, sidoo kalena loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan tirinta codadka. Goob joogayaasha SONSAF waxay soo sheegeen in goobta sumadeedu tahay #346GT2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, mas-uul xisbiga wadani ka tirsan goobta laga saaray. Waxa kale ay goob joogayaashu sheegeen in mas-uuliyiinta sare ee guddida doorashadu ka saareen wakiilkii xisbiga wadani goobta sumadeedu tahay 356GT2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Diiwaangelinta codbixiyaha ayaa iyaduna noqotay waxtar muuqda oo geeddi-socodkii doorashada iyo nidaamka codbixintaba wax weyn ku soo kordhiyay doorkan. Waxaa jiri doonta warbixin intan ka faahfaahsan oo ka warramaysa howlihii kormeerka iyo wixii talabixin ah loona gudbin doono dhinacyada ay khusayso, si mustaqbalka kor u qaadis iyo horumarin loogu sameeyo meelaha ay taabanayso. Gebagebo, warbixinta hordhaca ah oo ku salaysan howlgalkii goobjoogayaasha maxalliga ah ee SONSAF waxay sheegaysaa in doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13/11/2017 ay u dhacday si nabadgelyo ah, nidaamsan, isla markaana xor ah marka loo eego xeerarka iyo habraacyada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayaa ahayd markii iyaguna dhankooda ay warbixin ka soo saareen doorashadii dalka ka dhacday qaabka ay u dhacday goob joogayaashii caalamiga ah ee ka socday 27 dal, kuwaasoo kormeero kala duwan ku soo maray dhammaan 22 degmo doorasho ee ka dhacay doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo bil ah dibadeed waxay soo bandhigtay shakhsiyaadkii loo qabqabtay qaraxii ka dhacay 14 Oktoobar isgoyska Soobe. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur. Guddiga Qaranka Komishinka Soomaaliland ayaa warbaahinta kula hadlay xaruntooda, iyagoo markaasi xisbiyada qarani halkaasi uga digay inta lagu guda jiro doorashooyinkii codbixintaba ay markaasi sameeyaan dabaaldega. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdifataax Xareed. Guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland oo kula hadlay warbaahinta xaruntooda ayaa waxay fariin digniin ay u direen taageerayaasha dadka xisbi qaran ee Soomaaliland oo ay guddigeen inay sameeyaan dabaaldegyo inta ka horreysa ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ay weli socoto tirinteedu. Sidoo kalena guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland waxay fariin u direen darawaliinta gaadiidkii ka howlgalayay doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ay ugu baaqeen inay soo celiyaan taarikooyinkii ay siiyeen ee ahaa ogolaanshaha wadamarista. Afhayeenka guud ee guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, Siciid Cali Muuse, oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa: maanta oo bisha 15 tahay, shalay iyo maanta ayaanu ka joognaa waqtigii doorashadu dalka oo dhan ay ka wada dhacday. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horena waataanu idinku sheegnay, iminkana waxaanu idin sheegaynaa maalintii labaad ee ka dambeysay doorashadu in xaaladdu aad u wanaagsan tahay. Komishanarada
iyaguna ku kala sugan goboladuna waxay noo soo warameen in ay xaaladu degan tahay alxamdulillah rabbil caalamiin tirintii iyo hawshiina lagu mashquulsan yahay oo la wado meelaha qaarkood meelana ayba dhammaadeen marka taasi waa mid lagu mahadnaqo alxamdulillah rabbil caalamiin taas ayaa lagu jira waxa jira warar kale to oo soo baxaya oo aan horena idinka dignay aanu xisbiyada uga dignay iminkana aanu mar kale uga sii degayno waa isa soo tarayaan wararkaasina waxaa weeye wararka soo taraya in la sameynayo dabaaldegyo dabaaldegyadaas loo dabaaldegayo xisbi walbi leeyahay annaga ku guuleysanay taas mid commissionka ka soo baxday maaha tiro aanu ku dhawaaqnayna maaha mid loo dulqaadan karayana maaha in dadka la majaro habaabiyo oo warar beena laga dhargiyo wararkaasi waxyeelo mooyaane wax tar ma laha waanu ka degnay iminkana waanu ka degaynaa xataa waxaana soo gaadhay warar sheegaya in wadamada qaarkood laga dabaaldegay oo ka baxsan somaliland yurubbaana loo soo sheegay eeshiyaana loo soo sheegay australiyaana loo soo sheegay maraykan baana loo soo sheegay dadkaasi ma aha dad jooga somaliland oo war u haya waxa ka taagan waxaanu iyagana uga degaynaa dadkiina dabadda joogow ka daaya wararka beenta ah ee aada fidinaysaan xafladaha aad qabanaysaan sawirada aad soo diraysaan si kastaba ku soo diro oo qaar ba email ku soo diray ka joojiya baanu leenahay waxaad waddanka u taraysaan ma jirto inaad wax yeeshaan mooyaane haddaad doonaysaan inaad dalkan kharibtaan daadeer dadkii baa jooga walaalihiin baa jooga hooyooyinkiin baa jooga aabayaashiin baa jooga yaad baabi'inaysaan yaad wax yeelaysaan sumaydna garan marka waxaanu idinka digaynaa inaad joojisaan waa kuwa dabadda kuwa gudahana ee xafladaha hoosta ka xidhanaya hudheelada ku qabsanaya goobo kale ku qabsanaya iyadana wararkoodu waana soo gaadhayaan waxaanuna uga digaynaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada commissionka doorashooyinka qaranka ka soo bixi doonta taasaa asal ah taasaa dhab ah taasaa xaqiiqa ah annaguna haddaanahay commissionka tirada aanu soo gudbino waxaanu u gudbinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka iyadaa markaasi ku dhawaaqaysa annaguna waa ku dhawaaqaynaa mid hor dhaca taasi waa taa dadka waxaan u sheegaynaa iyagana oo kaleeto khaasatan gobollada iyo magaaladan hargeysa iyagana waxaan u sheegaynaa dadkii laga qaatay lambarada baabuurta ee aanu siinay hadday ahaan lahayd cusbitaallo hadday ahaan lahayd shirkadaha dayuuradaha hadday ahaan lahayd xafiisyada nala shaqeeya hadday ahaan lahayd xisbiyada haddii ay ahaan lahayd dadkii kaleeta iyagu dadka culculus wadwaday oo dhakhtarada geynaayey ama qaadayay siday u codayaan way fara badnaayeen dadkaasi waxaanu doonaynaa inay lambaradii baabuurta ee aanu siinay ay soo celiyaan taasi oo ah arrin nabadgelyo ciidamada bleyska iyo kuwa wadooyinkana waxaanu faray in ay ururiyaan intii khasab wadada lagu joojin lahaa oo laga qaadi lahaa adigu ka fur gaadhiga markaad gaadhiga ka furtana fadlan xarunta commissionka doorashooyinka qaranka ee kuugu dhow ee gobollada gey kuwa reer hargeysa ee iyagu nambarada badan qaatay ee aanu siinay halka annagoo tixgelinna caasimadda ee ku rakibtay baabuurta ee sida sharafta ee qaarkood noo weydiistay qaarna ayba ahayd ayan shaqayn karin ilaa loogu xidho lambaradaasi waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay lambaradii soo celiyaan oo ay xarunta commissionka doorashooyinka qaranka ee magaalada hargeysa iyaguna ay ku soo celiyaan cabdi fataax xasan xuseen xared kalsan tv hargeysa dowladda federaalka soomaaliya ayaa muddo bil ah dibadeed waxay soo bandhigtay shakhsiyaadkii loo qabqabtay qaraxii ka dhacay 14 oktoobar isgoyska soobe warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga fartuun cabdinuur dowladda soomaaliya ayaa soo bandhigtay shan ruux oo loo qabtay
qari xisoobe dawladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay magacyada shakhsiyaadkii ku lug yeeshay qarihi lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee 14kii bishii la soo dhaafay Oktoobar ka dhacay isgooyska soo bee magaalada Muqdisho kadib baaritaan dheer ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga wasiirka amniga iyo gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw Duucaale ayaa shaac ka qaaday shakhsiyaadka loo qabtay falkaasi qarihi weyna oo ay kala yihiin Muqtar Maxamuud Xasan Gardhuub Cabdiweli Axmed Diiriye Cabdiqani oo ahaa madaxii qaraxyada gobolka Banaadir marka uu Gardhuub amar ka yimaado Xasan Aadan Isaaq oo ahaa darawalkii gaariga noohada ahaana isku xirihi qaraxii 14kii Oktoobar ama weerarkii 14kii Oktoobar inta uu sana wareejin noohada baa la qabtay Cali Yuusuf Waciis Duucaale oo ahaa shakhsigii loo diyaariyay noohada inuu isku qarxiyo Cabdullaahi Cabdi Warsame gaarigii TM-ka darawalkii waday oo isku qarxiyay waa Maadees Cismaan Haaji intaasba waxay ahaayeen dadkii loo qabtay weerarkii qasaaraha badan dhaliyay ee dadka shacabka ay ku dhamaadeen ee 14kii Oktoobar ka dhacay isgooyska Zoobe oo hadda loogu magacdaray isgooyska 14ka Oktoobar Fartuun Cabdinuur Telefishinka Kalsan magaalada Muqdisho Aqoonyahan Cabdikariin Axmed Moogal Liibaan ayaa wareysi OCA TV-ga caalamiga ah ee Kalsan waxa uu ka warramay sida ay u dhacday doorashooyinkii Soomaaliland warbixin umurta ku saabsanna waxa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawud Aqoonyahan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliland oo wareysi gaar ah telefishinka Kalsan ku siiyay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii madaxweynaha Soomaaliland ee 13kii bishan loo dareeray guud ahaan badalka iyo xaaladda xasaasiga ee waqti xaadirkan dalku ku jiro. Wayna soo galay 12 casho oo ololaha si fiican oo nabadgelyo ah inoogu dhamaaday. Wadankana runtii qofkii muwaadina ee sawirka weyn ee Soomaalilandnimada ah ilaalinaya waxa uu muuqanaysa qurux waxyaalaha raad dhacay uu muuqanayaan hubaal weeye 12 cisho oo campaign ina soo galay nabad bay noogu dhamaatay wax lagu farxay weeye waxa la soo gaaray maalintii codbixinta iyaduna si nabadgelyo ah inoogu qabsoontay kun iyo in ka badan 1600 oo goobood iyo 12 degmo doorasho ayaa si nabadgelyo ah dadkii shacabka ay soo dareereen oo ay codkooda u dhiibteen qofka shacabigaana waxa uu wanaagsan inuu fahmo inuu xilkiisii gutay ololihii ka soo qayb qaatay codkiisii bixiyay qofkii uu jeclaana uu codkiisii siiyay saan ugu badaan u codeeyay marka si wanaagsan runtii ayay ololihii noogu qabsoomay codbixintii noogu qabsoontay waa ilaahay mahdi oo waxaan Afrika laga helin oo wax badii wadamadan dimuqraadiyadda barbaradka ku ahi aanay samaynin dhanka kale aqoonyahan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu fariin u diray musharaxiinta saddexda xisbi ee ku tartamaya doorashadii Isniintii loo dareeray isagoo ugu baaqay in hadba musharaxii guuleysta ay labada kala si geesinimo leh ugu hambalyeeyaan isagoo geesta kale ugu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka ee hagaya doorashooyinka inay ku dhawaaqaan natiijo sugan oo ay ka soo baraandegeen geesinimadu waxa weeye ninkii guuleystay farxad buu meelaha haday ma garanaysaa laakiin ka guuleystayna mas'uuliyad diin baa ku sii badatay kalaga guuleystayna mas'uuliyad ah inuu aqbalo geesinimo ka weyn ma jirtay guuldarada laftigeeda aqbashada marka dalka yar Soomaaliya jeceshahay ad musharaxa uu ahayd ee xisbiga uu hoggaaminayay inaad doorasho gasho oo laga helo oo aqbasho waa sharaf waa wax ummadadu ku qiimeyn doonto wax ummadadu ku sharafi doonto taariikhdu ku gali doona daayir yar ma ku khasaareen inuu aqbalo in laga helo kuma khasaarin sharaf buu ka helay marka labada nin ee laga helo waxaan ka filayaa inay saax ku aqbalaan wanaag ku aqbalaan ninka helana xil weyn baa saarana inaanu moodinuun inay cidii dooratay uu gudoomiye madaxweyne u yahay wuxuu madaxweyne u yahay labadiiba waliba wuxuu si gaar ah madaxweyne uga yahay cid wax yar taban karta ee laga helay todobaadka xubnood ee commissionka waan u hambalyeynayaa dadaalka ay galeen iyo shaqada wanaagsan ee hayaan ee qarankan u hayaan waxaan sii farayaa inay islaaliyaan taxadiraan tirada iska hubiyaan natiijada qodaxda iyo shaki hadii laga qabi karo ay ka saaraan meelaha la isku hayo ay raali geliyaan cida ka cabanaysa tirinta dhowr jeer ay hubiyaan la isla hubiyo tiro la hubo natiijo la hubo
oon cabash la socod ugu dambeyn aqoonyahanku waxa uu ka hadlay warar aan sugnayn oo lagu dhaxbaahinayay baraha bulshada ku kulanto kuna saabsan natiijada doorashada waxaanu fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliland kuna booriyay inay isku duubnaadaan una midoobaan danta qaranka Soomaaliland maadaama uu laga soo gudbay waqtiga xasaasiga ah ee doorashada shacabyow iskii midoob Allaah idin baday iskiin baday tan baa wada leedihiin tu kala wada yeelanaysan ma jirto ninka siyaasiga ina uu imano uu tagi kani imaka sidii xudu ka soo dhaxbaa 4 sano ama 6 sano in hor hor urdi taariikhu ma karay aakhiridiisa ama jannada ku shaqeysan kursiga ama ama cadaabtu ku shaqeysan ilaahay hayno uga dhigmi wanaagsan oo jannada ku doondoonayo cadaalad sameeyo oo musuqala dagaalamo oo dalkan dhiso oo dhanyada shaqo u sameeyo oo umada aan kala gurgurin ilaahay hayno uga dhigo marka shacabiga waxaan leeyahay uliye daariyal wuxuu maanta meesha ka tagay shacabigu waxaan u dardaarmay uliye diirkeed war uliye diirkeedaan waxaan indho quraan jiraan u yeelana cadow badan baynu leeyno ciduyada kalena inagu yeenaan dhaysu yeelana cadow yeenaan indho yeelano ilaahay inuu Soomaaliland hayno barakeeyo dadka walaalaha ah ee Ruusman weyn casaw jalaayn arkaya beentu way xun tahay diinta saamkana meel kuma laha waxaanad hubin qof uu nahagelin waxaanad hubin qof uu nahagel hadii laakiin day meel aad goob aad hubto aad ugu hadlto alaahaga weyn la hortagiso oo da hubta nambarkeeda taas waa baa iska magana laakiin warka beenta in jirin ay cid baa gulisay iska da guushana hortidlama dabaaldego dabadeed baaldabaaldega doorashadii loo dareeray 13kii bisha November ee guud ahaan badalka ka dhacday ayaa waxa natiijadooda laga sugayaa agudiga doorashooyinka Soomaaliland oo iyagu hagayay doorashooyinkaasi iyadoo maalmaha soo socda loo dhagtaagayo ku dhawaaqista musharrixii ku guuleystay doorashadaasi Cabdiraxmaan Carab Dawo Telefishinka Caalamiga ee Kalsan magaalada Hargeysa wasaaradda arrimaha dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ku shaqada leh dib u eegista dastuurka oo heshiis halkaas ku kala saxiixday. Warbixin umurta ku saabsanna waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Shucayb Axmed Cabdulle. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gudiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee labada aqal gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta kala saxiixday heshiis wada shaqeyn ah si loo dardargeliyo geeddi socodka dib u eegista dastuurka. Munaasabadda lagu kala saxiixday heshiiskan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ra'iisul wasaaraha dalka iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha kusimaha gudoomiyaha aqalka sare ahna gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Xoos Jibriil wasiirka wasaaradda dastuurka dib u eegista xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo horan ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay inay la shaqeyso gudiga hooshan qaran ay kala dhaxeyso waxaana uu balan qaaday in heshiiskan ay wasaaraddu ku dhaqmi doonto sidoo kale gudoomiyaha gudiga korjoogteynta senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo kusimaha gudoomiyaha gudiga madaxa banaan Maxamed Cabdulla Saalax ayaa si wada jir ah dhankood u balan qaaday inay heshiiskan ay ku dhaqmi doonaan sidaad arkayseen waxa lagu saxiixay bilowgii hawsha fulinaqaajin lahaa maanta waxa ka dambeeya hadii la hayo iyadoo la midaysan yahay ayaa saddexdan gudi waxay u hawlgelayaan iyadoo lala kaashanayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya xukuumadda federaalka dowlad goboleedyada shacabiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyadoo lala kaashanayo ayay waxay loo hawlgelayaa sidii loo meel marin lahaa himilada iyo higsiga in Soomaaliya hesho dastuur ilaan la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod in shacabiga Soomaaliyeed la gaarsiiyo
si looga baxo isqabqabsiga si looga baxo muxuu ahaa islaam la'aanta si ummadda soomaaliyeed ay u degto hawshaasaa la bilaabaya runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo farxad weyn ah maxaa yeelay sidaad ka warqabtaan dastuurka waa heshiis aad iyo aad muhiim u ah ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa heshiis oo loo baahan yahay aan ku xallinayno ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo umuur badan hadda taagan ama umuur badan gadaal ay ka imaan doonto dastuurka ayaa xallin doona waana ku dadaali doonaa ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo inaan sidaas aan ku xallino waxaa mahad kale ilaahay subxaana wa tacaala ah ilaahay ku mahadinaynaa in isfahmay oo hadda daliil muxaa u ah kulankan maanta iyo shirkan jaraa'idka oo qabsoomay oo ka dhexeeya saddex geesoodka ah inuusan jirin khilaafu jirin la heshiiyey oo annaga saddexdeena guddi ay naga go'an tahay inaan shaqadan oo naloo xilsaaray oo sida runta aad iyo aad u culaa badan u culays badan mas-uuliyaddeeda aad iyo aad ay u weyn tahay waxaana ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ilaahay nagu ceebaynin shucaab axmed cabdulle kalsan t v muqdisho munaasibad ay ku qalin jabinayeen arday gaaraysa 100 arday ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixin umurta ku saabsanna waxa inoo haya wariyahayaga Kenan. Xaflad siheer sala loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa arday ka gudbaysay qaybta nansariga isla markaasna u gudbayay fasalka koowaad iyo xiritaanka iskuulada Rayan Academy Rabani Educational Center iyo Mansuur Academy oo hoostaga dalada Rabani Group of Schools oo ay mas-uul ka yihiin Sheikh Cadaani iyo Sheikh Mulid Cabdi Axmed ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga uu ku leeyahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ardaydan oo u gudbayay fasalka koowaad ayaa ah arday ay ka muuqato tayeen wanaagsan sida laga dheehan karo Cali Cabdiraxmaan oo ka socday Rabani Educational Center. Guest of honor, invited guest, chefs present, parent teachers and my fellow pupils, assalamu alaikum. I am Ali Rahman from Rabani Education Center, unit class. I welcome you all to our school, Rabani Education Center, for our graduation ceremony. We thank Allah for this great day. He has made it possible for us all. We also thank our rectors, Sheikh Mohamed, Sheikh Adam, teachers and parents for making this a success. May Allah bless you all. May Allah bless Rabani Education Center. Thank you. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidka dhalay ardayda dhigata iskuulada hoostaga Rabani Group of Schools iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardayda dhigata iskuulada hoostaga Rabani ayaa iyaguna hadalo kooban ka jeediyay munaasabadaas. Wageni walikwa, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Leo hii ninayo furaha kubwa kuwakaribisha nyinyi nyote katika sherehe za siku ya leo. Kwanza kabisa namshukuru Rabana kwa kutujalia kipachi cha uzima na afya njema. Ametukinga kutokana na majanga mengi ambayo hutokea mara kwa mara. Waxaana abaalmarinno lagu gudoonsiiyay arday u gudbaysay fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Maamulka iskuulka Rayan Academy ayaa waxa uu halkaas ka jeediyay hadalo uu ku bogaadinayo waalidka dhalay ardayda dhigata iskuulada hoostaga dalada Rabani. U fiirsii 80 arday hal iskuul had halkan soo fiirisaneysa. Macallinka tarbiyeynaya wuxuu ka hayaa arin culus buu hayaa. Inta kale biryunit kasta dhaaf iskuulka dhanba inta hayso macallimiinta culayska ay hayaan. Waalidku hal raay inaad maqan tahay mahadcelin sameeyaan ma hanad macallimiinta. Mahadcelin u sameeyaan. Tan kale waxbarashada ay meeshaan ka baranayaan hore si macallimiintu wada sheegeen oo waxbarashii diine. Sheikh Mulid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Mansuur Academy isla markaasna ku jira xubnaha sarsare ee dalada Rabani ayaa ka warbixiyay munaasabadan iyo arrimaha ay ku qotonto. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa ta'ala baa mahadsan mahado dhan. Maanta waxaan halkan ku soo gabagabeynay laba xafladood oo isugu dhex jirtay xiritaanka iskuulada Rabani Group of Schools khaasatan primary-yada iyo dugsiyada hoose iyo xaflad ay ku qalin jabinayeen arday yaryar oo ka soo gudubtay fasalka nasriga ama xadaanadan ka soo gudubtay
una gudbay safalka koowaad ee waalidkii iskuulaadka dhuma ka soo qayb galay ee runtii xafalad aad loogu farxay ahayd ardayda yararka oo 120 gaarayeen baa ku qalin jabiyeen sidoo kale waxaa lagu xirayay iskuulaadkii baa lagu xirayay ee iskuulaadka Rabani Group of Schools hoos imaada waxay dhanyihiin ilaa 6 iskuul 4 primary 2 secondary ilaahay fadligii sanadkan waxaa ku soo darsoomay iskuul 7 oo loogu talagalay systemka British systemka liraado ee systemkaasna sanadkan baan ku soo darnay insha Allah ta'ala January buu bilaaban doonaa iskuulistiisana hadda way socotaa ee Muhaymin Education Center baa liraada iskuulaadkaas 7 oo dhan waxaa maamula dalada liraada Rabani Group of Schools oo ay bacda Allah tabaaraka wa ta'ala mas'uul ka yihiin Sheikh Abdulrahman Adani iyo aniga oo ah macallin mawlid ee xafladda runtii aad bay u qurux badnayd waartina ka soo qayb galeen ardaydana waxyaalo fara badan oo kala duwan bay soo dhigeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaynaa waalidiinta sharafta leh ee runtii iskuulka la shaqeeyay sidaa u yimid markaan u yeeranay ee ardaydana nagu aaminay sidoo kale macallimiinta iyo ardayda wax soo bartay ee labada dhinacba aad baan ugu mahadnaynaa bacda shukrullahi tabaaraka wa ta'ala xafladda walaalayaal intaas bay ku saabsanayd waxaan ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah tabaaraka wa ta'ala tan oo kale inuu kulmiyo sidoo kale waxaan waalidiinta ka codsanay imtixaankii baa socda sanadka ay dowladda qaadaysa Kenya fasalka 8 waa soo galnay haddana form 4-kii baa socda waalidka waxaan ka codsanay inoo soo duceeyaan carruurta inay si fiican ugu baasaan mar walbana hoggaamiyaal iyo nambarada ugu horreeya ee xaafadaha Soomaalida ku badan tahay waddankan Kenya khaasatan magaalada Nairobi ay ka galaan marka noo soo duceeya insha Allah waalid dalada Rabani Group of Schools oo ka kooban 6 iskuul oo kala ah 2 dugsi sare ah iyo 4 dugsi dhexe ah oo dhamaantood ka yagleelan xaafada Soomaalidu ay u badan tahay Isli Kenan Abdul Qadir Hussein Kalsan TV Nairobi warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Kalsan xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London warka waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdi Saaq Suule Cali intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno anigii asxaabteyduba waxaanu idin kaga tagnay sida iyo nabadgelyo